اسمقل يدعو شونك صاحب يلميل كستوات جوكتان هل كانوا جانال كدابا قلك ورارك الله باطني سيديد بيش صدحاد سنتك الله بكل باطني فرقاد بادا اوغوا وين ورارك ندين هاينان وحكامي دا حسن الشيخ محمود يا بي احمد اوكو كل ما يبدل كجبوتي ادب محاس اوكر دي ماليشيا الشباب وحي شكتنيني كعانتا كودغين ديارد نوعا اندوليها اللحين war cusub oo kasoo kordhay darawalkii farmaajo ee u goostay maleeshiyada shabaab iyadoo xilliban faaduma oo ka tirsan golaha shacabka ay shaacisay maanta xuquuq ku aadan darawalkaasi la waayay oo baarlamaanka Soomaaliya oo maanta qaaday talaabadii ugu dambeysay ee wax ka bedelka dastuurka iyo qaybta dambe ee warkeena oo ku eegi doono Soomaaliya iyo Iran oo dib u soo celinaya xiriirkooda inta si saaxiib ayaa loo hayaan qodo bado ugu door karaan warka channelka dabagalka wararka hadii aad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar gambareelka furo si aad u rukumato wararka free 24 saacan oo halkan ku baahino muuqaalka like sara waliba idinkoo qirxinaya meel fogna gaarsiinaya wana taageerada ugu weyn ee channelka u sameyn karto share gareeyo la wadaag saaxiibada aad ku maasantihiin sidoo mar walba la socotaan wararka anoo halkan ku baahino haatan warkii uu fidsan حسن الشيخ يا بي احمد يا كل ما يدلك جبوتي دولد جبوتي يا ورع صبغه حساسيه كسو صارتي حيصد الدبلوماسيه ده ودحيص دلالك صوماليا ايتوبيا اي كدلتي شيس كبده او ودغارين ابي احمد اي مدحونها صومالي لان وزير كريمه دبد جبوتي محمود علي يوسف ايا شاع كقادي عين كلن ودحيا حسن الشيخ يا بي احمد او مرتجلن يا دلكيسا بلسه اما اوسن شاعين غورتو ودعايو محمود علي يوسف ايا حقيجي عين كلان كانوا دبا سوده كلان كلي ايو هوراي اوغو ياشين دلك كينيا سيدو هادل كو دغاي سيدو كلا waxaa uu intaas ku daray عين كلان ka dhacay جيبوتي ديرada lagu saari doono xallinta khilaafka xoogan ee u dhaxeeya labada dowladood ayna qayb ka tahay dadalkaasi Kenya wasiir kariimaha dibadda جيبوتي oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay عين gobolka ay ka jiraan dhibaatooyin kale isla markaana aan loo baahnayn in xaaladda looga sii daro sidoo kale wasiirka waxa uu markale ku celiyay mowqifka dawladda Djibouti ee ixtiraamka madax banaanida Soomaaliya si kastaba ilaa hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dawladda Soomaaliya oo ku aadan kulankaas balse horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in wada hadal uusan la gali doonin raisul wasaaraha Itoobiya ilaa uu ka laabto heshiiska badda ee Soomaaliland adina akalana maleeshiyada shabaab waxay shaaciyeen in maanta ay gacanta ku dhigeen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn sidee ku sheegeen qoraal ay soo saareen maleeshiyadu waxay sheegteen in diyaaradano ah kuwa yar yar ay basaasiisay goobaha ay joogan balse ay qabteen waa sidii hadal ku dhigeen uma shaacin kooxdu sida ay gacanta ugu dhigeen diyaarado ah kuwa qumaatiga u kaca iyo halka ay ku qabteen diyaaradda ay waxa soo saartay Textron System oo ah shirkad fadhigeedu yahay dalka Mareykanka sida ay muujinayaan sawirro ay baahisay maleeshiyadu wararku waxay intaas ku sii darayaan in diyaaradaas ay leeyihiin ciidamada Mareykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya kuwaas oo inta badan fuliya duqeymo ka dhana maleeshiyada shabaab hore shabaab sidoo kale waxay gacanta ugu dhigeen diyaarada military ee kuwa kale oo ku dhacay deegaanadooda kadib markay ku yimaadeen cilado soobay inay soo dhacaan shilkii ugu dambeeyay ayaa dhacay bishii Janaayo ee sanadkan ka gadal markii al-shabaab ay gacanta ku dhigeen diyaarada nooc qumaatig u kaca oo ay leedahay qaramada midoobay taas oo ay la socdeen shaqaale Soomaali ah janiiba waxaana ku degtay deegaan ay maamusho maleeshiyadu sida ay qaramada midoobay oo lahay diyaaradaasi sheegtay waxa ku timid cilad xilli ay kasoo duushay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaana ku dhacday agaarka tuulada Xiin dheere ee gobolka Galgaduud ducada kalena war cusub ayaa kasoo kordhay darawalkii farmaajo ee u goostay maleeshiyada shabaab xilban faaduma oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay xuquuq ku aadan darawalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la xaqiijiyay inuu u goostay maleeshiyada shabaab xildhibaanada oo wariyaasha kula hadashay afaafka hore ee xarunta baarlamaanka ayaa sheegtay in la waayay darawalka oo lagu magacaabo Sahle Maxamed Xirsi isla markaana arrintiisa si tartiib ah ay u soo baxday saacadihii la soo dhaafay
sidoo kale waxay sheegtay in darawal kale waayay uu dhalay nabad doonkeeda waxaana ka codsatay dawladda federaalka Soomaaliya in ay la raadiyaan ninkaasi darawalka lama hayo maanta waa maalintii 8aad nabad doonka beesheeda ayaa dhalay aniga ayaan xildhibaan u ah laamaha amaanka dawladda waan ku wargeliyay ay tiri xildhibaan Faadumo qaayntaas yar raacisay laamaha amaanka dawladda waxaan ka codsanayaa in ay soo cadeeyaan meel walba kaamir ayaa ku xiran si akhbaar saxan looga keenay arintiisa sida aanu xogta ku helnay sahal waxa uu ahaa darawalkii qaaska ahaa ee farmaajo kaas oo waday gaariga garoonka dhinaca digay ee farmaajo safarkii ugu dambeeyay ee garow ku tagay sidoo kale sahal ayaa gaarigii farmaajo la baxsaday markii uu kasoo laabtay garoonka waxaana nalo xaqiijiyay inuu isku dhiibay maleeshada shabaab xogtu waxay intaas ku sii daraysaa in gaariga uu ku iibsaday magaalada Muqdisho isla markaana hore u qaatay lacag kumanaan doolar oo ah gaarigii buruufta ahaa lacagtu uu kala baxay sahal ayaa la sheegay in maalmo ka hor uu ka degay magaalada Kismaayo ee Jubbaland isla markaana uu kaga sii gudbay deegaanada ay joogaan Maleeshiyada si kooxda uu ugu dhex noolaado ilaa iyo hadda kooxda farmaajo wax faahfaahin kama aysan bixin halka uu ku dambeeyo darawalkii gaarka ah ee farmaajo oo balse dadka sida dhow la socda arrintan ayaa dib u xasuusanaya xaaladihii amni ee dalka ka jiray xilligii xukunka uu joogay farmaajo markii uu dhacay weerarkii hotel Villa Reis oo ku yaalla afafka hore ee madaxtooyada waxa la waayay oo shabaab u goostay darawalkii gaarka ahaa Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan gudoomiyihii hore ee golaha shacabka intii xukunka uu joogay farmaajo taasoo muujisay heerka uu gaaray isku milanka hay'adaha dawladda iyo shabaab dhinaca kalena baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee wax ka beddelka dastuurka xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan wadajir ku qaatay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa ka dooday dhammaystirka dooda wax ka beddelka dastuurka dhammaan xildhibaanada kulanka xaadiray ayaa loo qaybiyey nuqulka kama dambeysta ee soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka oo haatan maray marxaladii ugu dambeysay gudoomiyaha golaha shacabka oo ay hareere fadhiyaan ku xigeenada labada gole ayaa furay kulanka wadajirka ah ee looga hadlayay marxaladda saddexaad ee dastuurka oo ay horey dooda kaga yeesheen xildhibaanada gaar ahaan afarta cutub ee ugu horreysa shaqadan madoobe ayaa sheegay in ajendaha maanta uu ahaa dhageysiga warbixinta guddiga dastuurka oo sharaxaad ka bixinaya qorshahooda ku aadan dhammaystirka dooda sidoo kale waxa uu ugu baaqay xildhibaanada Soomaaliyeed in si wanaagsan ay u dhageystaan warbixinta si ay kadib go'aan uga gaaraan ansixintiisa sabtida soo socota ayaa la filayaa in baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyo wax ka beddelka sida uu shaaciyay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo saaray xildhibaanku waxa uu sheegay in markii ugu horreysay taariikhda siyaasadda Soomaaliya ay sabtida dhici karto uu codeeyo baarlamaan aan madaxweyne dooranayn ra'iisul wasaarana aan xilka ka qaadi karin ugu dambeenna Soomaaliya iyo Iran ayaa dib u soo celinaya xiriirkooda dawladda Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inay diyaar u tahay in xiriir diblomaasiyadeed ay mar kale la yeelato Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran labada dawladood ayaa sidoo kale lagu wadaa inay bilaabaan diyaarinta heshiisyo iskaashi oo dhexmara sida wakaaladda wararka Iran ee IRNA ay ka soo xigtay safiirka Iran u fadhiya Nairobi Cali Jolonpour oo sidoo kale qaabilsan arrimaha Soomaaliya arrintan ayaa imaaneysa iyadoo dhowr maalin ka hor xabsi ku yaalla Muqdisho laga sii daayay 33 kalluumaysato iyo badmaaxayaal u dhashay Iran kuwaas oo loo xiray inaysan sharci darro ah uga kalluumaysanayeen xeebaha Soomaaliya sanadkii hore Soomaaliya ayaa xiriirka u jirtay Iran bishii Janaayo sanadkii 2016 iyadoo ceyrisay diblomaasiyiin reer Iran ah isla markaana xirtay hay'adda Iman Khomeini Foundation oo ka howlgalaysa Muqdisho dawladda federaalka ayaa tallaabada sabab kaga dhigtay faragelinta joogtada ah ee Iran ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya isla maalinkii Soomaaliya ay xiriirka u jirtay Iran oo ahay lacag $10 million oo dollarka Mareykanka ah oo deeq ay ka heshay boqortooyada Saudi Arabia si kastaba dawladda Soomaaliya ayaa beenisay inuu xiriir ka dhexeeyo go'aanka ay xiriirka ugu jirtay Iran iyo taageerada dhaqaale ee Sacuudiga iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ay diiday inay arrintaas ka hadasho bishii Maarso 2023 Iran iyo Saudi Arabia ayaa ku heshiiyay in dib loo soo celiyo xiriirkii go'ay 2016 isla markaana dib loo furo safaaradaha labada dal Saudi Arabia ayaa xiriirka u jirtay Iran 2016 kadib markii safaaradeeda Tehran ay ku xoomeen shacab intii uu socday muran u dhexeeyay labada dal oo ka dhashay markii Riyad ay xukun dila ku fulisay wadaado Shiica ah
gudana saaxiibyal waan dhageynta warka channelka daba galka wararka adeed ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muqal kale xar share gareeyo la wadaag saaxiibada adkuma asantahay ciinada wadawrkan mid ka xiga intan ku kulmi doono nabadgelyo.